عدن بلا شيخ ما هي روين الدا ما له با ورسو كم بس شيخ تا ادون كم يقدر بقيني ها الله يا عيد يدري يدري ورك يجي يري عادي ما ورك هاي يري أنا إذا عدن كان دقيس يدري ورك أنا دقيس وقت ورك على الجوع مرحبا يدري waxaan dhigayaa kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka urur goboleedka bulshada bariga Afrika madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo magaalada Kismaayo tababar ugu soo xiray cutubyo ku biiray daraawishta maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo booqday deegaanka hoostaga degmada Cadaado Soomaaliya oo Ethiopia oo xiisad u kala dhaxeysa ku mataleysa golaha amaanka ee qaramada midoobay dibadda habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Saudiga oo shaaciyay maalmaha xajka iyo ciidda ee sanadkan soo gudbinta warkan waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la kulan waan dhageysiyaal waa habeenimo ee Jimcaha si baxayso Sabtina oo soo galaya 7 bisha 6 ee June sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeenimadana waxa idii warami doona Cabdiraxmaan Macallin Muuse. aynu ku bilaawnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka madaxda dalalka urur goboleedka bulshada bariga Afrika warbixinta warkani waxa soo koobay wariyahayaga Musaf Cali Xadu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 23aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda dalalka xubnaha ka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika kaasoo lagu qabtay qad ka fogaan araga ah oo maanta ay taariikhdeedu ku beegan tahay 7 Juun 2024 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sidoo kale madaxdi kale ee ka qayb galay shirkan ayaana waxay diirada saareen sidii loo sii horumarin lahaa shirka iskaashiga bulshada bariga Afrika kaasoo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay dhawaan ay xubinay ka noqotay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad ka jeediyay waxaana uu sidoo kale uu soo bandhigay ajendaha ku aadan ee dawladda federaalka Soomaaliya ee ku biirisa bulshada bariga Afrika dhinaca kalena qaar ka mid ah madaxda ee ka qayb gashay kulankan ayaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeeyeen ku biirista kursigaana joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobe waxaana sidoo kale madaxdu ay sheegeen inay Soomaaliya ay muhiim u tahay bulshada bariga Afrika mataladeeda la xiriira kursigaana joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobe madaxdi ka qayb gashay shirkan ayaana sidoo kale waxay isla garteen in la sii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dowladahan iyo sidoo kale iskaashiga bulshada bariga Afrika midka dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale kan kale ee ganacsiga aad buu mahadsan yahay Musaf Cali Cabdu oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayo markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa maanta magaalada Kismaayo tababar ugu soo xiray cutubyo cusub oo ku biiraya ciidamada daraawishta Jubbaland. Warbixinta warkaani waxa soo koobay wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta tababar ugu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka daraawishta Jubbaland ee Akadeemiyada Guutada Birjeex ee ciidamada daraawishta Jubbaland. Guutadan oo muddooyinka u dambeeyay tababar u socday ayaa diyaar u ah howlgallo ay dhowaan ciidamada Jubbaland ay bilaabayaan oo lagu ciribtiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyay saraakiisha iyo askarta tababarka dhamaysatay iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga tababarka dadaalkii ay ku bixiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen
ciidamo jir ahaan iyo maskax ahaan diyaar u ah xoreynta dalkooda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in howlgallo ay dhowaan bilaabayaan ay ciidankani labdhabar u yihiin, isla markaana guulo wax ku ool ah ay ka keeni doonaan. Waxaa tababarkii koorsadii waa la xidhay. Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan. Aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamayna waa ku jirkeen oo kale, waa ku magaceen oo kale wata, waa ku si walbaan isugu waxaysannahay. Laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdan oo dhibaatada dadka u geysanayaa baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolboon deegaanada ay joogaani way qaylayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto way inoo yeedhayaan. taas daraaddeed aan u diyaargarowno aan soconno mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. waxaa tihid ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka la gala dee dhaawac iyo dhimashiyo wax badan way jiraan. maanta waxaa aad idin ku dhowoon iyadana xadhiga ka jari doonaa isbitaalka ciidanka oo ay noqonayso inaan hadda kadib haddii ilaahay yidhaahdo aan ciidanna isbitaal shacab iyo beele loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filan ay yaalaan haddii ilaahay yidhaahdo. jeneraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. waxaan idiin rajaynayaa guul. waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii ilaahay yidhaahdo. marka barbarkay ka baxdaa waabakay la qaleen. hadhow hebel buuqa biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligadaan soo iman doona. aad baad u mahadsantihiin. guul baan idiin rajaynayaa. waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idin ka soo doobixi doonaan. asalaamu calaykum waraxmatullah. ugu dambeyntiina waxaa ka warbixiyey ciidankan taliyaha guud ee ciidamada daraaweynta Jubbaland. oktoobar afarteedii maanta oo ay taariikhdu tahay waxay u tahay 8 bilood oo buuxdo, wuxuu tababar qaatay 302 iyo 2 casho 8 bilood 29 beri bishiiba yuu ka tababarinayay marka laga saaro maalinka Jimcaha. aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayo. markana hogaamiyaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu booqasho ku tagay deegaano hoosaga degmada Cadaad. warbixinta warkaani waxaa soo koobayay wariyahayaga dhaqane Khalif Cabdi. madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan uula shaqo ugu sugnaa degmada Cadaado ayaa booqtay deegaanka Ducule oo hoostaga degmada Cadaado isaga oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo u heelanaanta dowladnimada. aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. reer Ducoley, anugu waddankan muddo dheer ma imaan. inay magaaladii sidaan u kortay populationkan iyo dadkan aad iyo aad u qiimaha badan oo tiradan iyo muuqaalkan le ay joogaan ma ogeyn. farxad bay noo tahay inaan Ducoley oo sidaa u dhisantay oo saan u camirantay aan nimaada maanta. sida uu sheegay saaxiibkay wasiir hore Xildhibaan Xidig oo deegaanadan galmudug mashaariic wax ku oola ka hirgeliyey isagoo wasiir ah 10 sano ka hor halkaa yimid degmana u asteeyeyna, runtii mar hore astaahisheen in laydin yimaado. reer Ducoley, waa aragnaa taariikhdii aad soo marteen, waa dhegaysanay oo wasiir Xidig faahfaahiyey. aad buu mahadsanyahay dhaqane Khalif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. markana soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa ay ku mataleysaa Ethiopia oo xiisad adag haatan ay kala dhexayso.
sida warbixinta warkaani uu ku soo koobayo wariyahayaga Cabdiqani Casumleh. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amaanka ee qaramada midoobay kaasoo lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo u soo hoyatay dalka ay colaaduhu ragaadiyeen 30 sano ee u dambeysay, waxaana ka mid noqoshada golaha ugu dambeysay 1970-kii. Miiska ugu sarreeya ee qaramada midoobay ayaana go'aaminaya sida ururku ugu jawaabi karo ku dhacyada adduunka, waxaana golaha ku jira 10 xubnood aan joogto ahayn oo ay weheliyaan 5 xubnood ee joogtada ah ee kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Si loo helo kursi saameyn badan ku leh arrimaha adduunka, waddanku waxa uu u baahan yahay inuu helo taageero ugu yaraan 3 meelood 2 meel oo ah ergada golaha guud ee codeynaya. Soomaaliya, Denmark, Greece, Pakistan iyo Panama ayaana loo doortay inay hayn doonaan 2 sano laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Kursiga loo qoondeeyay gobolka Bariga Afrika ayay Soomaaliya ku guuleysatay iyadoo aan la tartamin, waxa ayna heshay 178 cod oo u dhacday qaab qarsoodi ah madal ay ku sugnayeen 193 xubnood oo golaha guud ah. Codaynta kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo hogaaminayay wafdi ka socda dowladda kuna sugnaa New York ayaana sheegay in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iideyso ka mid noqoshada golaha amaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddadii dheereed ay ka marmad xubannimada Soomaaliya la gaaray go'aanno kala duwan, balse ay haatan dowladda ka mid noqotay dadka fadhiya miiska go'aanka lagu gaarayo oo ay wax badan ka gorfeynayaan si ay u qaataan go'aannada ugu habboon ee waddanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika oo ay matalayaan. Wasiir Fiqi ayaana hadalkiisa ku daray in Soomaaliya oo xubannimada ay ku kasbanayaan saaxiibo caalami ah oo ay markii hore u codeyn jireen ama ay safarro u gali jireen. Mar wasiirka waxa laga weydiiyey matalaadda kursigan oo ay ku matalayaan gobollo ku yaala Bariga Afrika kuwaas oo qaarkood ay Soomaaliya ishayaan iyo sida ay ugu cadaalad falayaan, waxa uu ugu jawaabay: kursigan waan ku matalayna dalalka Bariga Afrika iyo guud ahaan qaarada iyo ururo badan oo aynu qayb ka nahay. Itoobiya iyo dalal badan ismahayno, balse dalkaasi Itoobiya asiga ayaa inagu soo xadgudbay, annaguna waxaan taagannahay xadgudubka naga dhaafo ka noqo go'aanka qaldan ee aad gaartay. Marka runtii waxaan matalaynaa shacabka Itoobiya, aan ku matalaynaa dad badan oo dulman oo Itoobiya ku sugan oo rajeemka meeshaasi ka jira oo dhibaato u geystay codkoodana caburiyay, ayaana ka mid ah dadka aan ku matalaynaa. Wasiirka ayaana sheegay in kursigani ay ku cadaalad fali doonaan dowladda Soomaaliya oo aysan ka suuroobin adduunkana aysan ka aqbalaynin cadaalad darro. Sanadka markii uu ahaa 1991-kii, markii xilka laga tuuray xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxa ay dhalisay dagaal sokeeye oo socday muddo 10 sano ah kaasoo u dhexeeyay qabaa'il isku soo horjeedo. Sanadihii lasoo dhaafay, qaramada midoobay iyo midowga Afrika ayaa door muhiim ah ka ciyaaray sidii loogu yagleeli lahaa maamul dhexe. Soomaaliya ayaa sidoo kale ta dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo badan oo dalka ka tirsan. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda ayaana xoojisay dagaalka ay kula jirta kooxdaasi iyadoo ciidamada shisheeye isaga baxeen goobihii ay banaayeen ayna la wareegeen ciidamada Soomaaliya. Golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa uu leeyahay mas-uuliyad muhiim ah, waxa uuna ogolaan karaa howlgallada nabad ilaalinta iyo cunaqabateynta caalamiga ah. Bishii December ee lasoo dhaafay, waxa ay Soomaaliya ka qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneyd muddadii dheereed. Xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha waxaa loo qoondeeyay gobol, laakiin si ka duwan 5 xubnood ee joogtada ah ma lahan awoodda diidmada qayaxan. Midowga Afrika ayaa dabada ka riixayay in Afrika ay golaha ku yeelato 2 wakiil oo joogto ah iyo 2 kursi oo dheeraad oo ah wakiil aan joogto ahayn. halkaad warkaasi kala socotaanna waa hiraan weyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, Sacuudi Carabiya ayaa shaaciyay maalmaha xajka iyo ciidul adxa ee sanadkan kadib markii la arkay bisha fiidnimadii Khamiistii taasi oo xaqiijisay si bilowga bisha waa markaasi Dilxaja. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee S B A ayaa waxay sheegtay in maxkamadda sare ay go'aamisay in bisha Dilxaja oo ah bisha 12-aad ee ugu dambeysa taariikhda Islaamka ay bilaabatay maalinnimada Jimcaha ee maanta. Xajku waa tiirka 5aad oo ka mid ah tiirarka Islaamka, waxaana uu waajib ku yahay ugu yaraan 1 mar in ay gutaan dhammaan muslimiinta haddii ay awoodaan. Xajka ayaa ka kooban dhowr cibaado oo lagu guto muddo 4 maalmood ah magaalada Makka iyo nawaaxiga ee galbeedka Sacuudiga. Waxa ugu muhiimsan maalinta 9aad ee bisha oo ah marka ay xujeydu isugu soo baxayaan buurta Carafa, halkaasi oo Nabi Maxamed nabadgelyo naxariisu dushiisa ahaatay uu ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay ee xajatul wadaac. Maalinta 9aad ee sanadkan ayaa waa markaasi ku beegan 15-ka Juun, halka maalinta
عيد الأضحى أي كوب بيجنت هاي لح يتبانك جون سدا أي شركة وكالة دورارك ASBA سعودي عربيا أي وحي ساند ولبا أي بلايين دولار أو دقالة أي كسميسا حجك أي عمرادا ساند كي تغي وحا حجك قطي حال دبيع سديد مليون أوقف سدا كعاد تراكوبك رسمك أي دولادو سميسي شير جرائد او قبتي خميستي ايو توفيق الربيح وحا او كوشيغي او اه وزير كحاجك اي عمراد اي سعوديك او كويري قياستي حال دبيع لبن مليان اوقف او ككلا يمي دلالك عالمك الا اي الا اي حد سوغاري سعودي عربية سي اي او قتان حاجك ساندكن قدهان بوركي هابين نمو اتكالا سعوتين هيرانوين ايا انتاسكو ادل هابين نمدان تيبين تا اي سوصارسو عبد الرحمن معلين موسي محمد بريرة حامد أيها فرسامين يتن يقولان تدن بي وحن إذكا قد تغيى سيدا سينا بقليو وراركي قدن بي يكاد عقودها دالك يدبادا كدقي سيدا عدا هيران وين هدي أي قدافان وحا قادي تغدار عكرتا يقو مقل إيا قرال أه ومسيكا يقو أه www.hiranwen.com أما هيرانوين .net راديو هيرانوين وإذا عدى إذا عدها إيا إيشا وراكا dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dadka ka dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com gud ahaan aradeena halkii aad ka istaartay isbitaal wada aragtay hay'a shee aqoon iyo adeeg caafimaad ba inta la isku dhaafay Al-Rahma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshay ba aqbasho amaantay see weeye agabkii uu dambeeyay dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysay isbitaalka Al-Rahma ummaday ku macruuf ah saasa la kofaday ish ala tayadiisa qalbkiisu amaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kale to isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyay tiro badan oo bulshada ka mid ah waxaana ka hawlgal dhaqaatiir wada takhasusi ah oo kamid yahay Dr. Xasan Umar Siyaad oo ah qabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sano isbitaalka waxa aad ka helaysaa adeeg